iyadoo dowladda hoose ee xamar ay dhowaan ay xarigga ka jareen waaxda canshuuraha ee dowladda hoose ee xamar ayaa waxaa arrintaas laga wacyigelinayay bulshada soomaaliyeed. gaadiid lagu soo xiray codbaahiyaha ayaa waxaa uu dhex wareegayaa 17 degmo ee gobolka banaadir. gawaaridan codbaahiyaha lagu soo xiray ayaa inta badan waxa ay wacyigelin u sameynayeen shacabka soomaaliyeed, taas oo ku aadan in ay canshuurta ay bixiyaan. ugu horeyn ayaan cabdi maxamuud oo agaasimaha waaxda canshuurta ayaa ugu horeyn waxa ay sharaxaad ka bixinaysaa goobaha ay ka hirgeliyeen bixinta canshuurta iyo sida ay shacabka soomaaliyeed ay u bixin doonaan. raxmaan raxiim, magacaygu ayaan cabdi maxamuud, agaasimaha waaxda canshuuraha dowladda hoose ee xamar. maalmahan saa la socotiin waxaan wadnay wacyigelinno oo dadweynaha dhanka canshuur bixinta ah. degmooyinka 17 degmood ee gobolka banaadir waxaan ku wareejinayay in baabuuro wacyigelinta ka qayb qaadanayo, isla degmada naftarkeedana waxaan kula kulmeynay shacabka canshuur bixiyaasha oo u sheegayna canshuurtan muhiimadda ay leedahay iyo qaabka loo bixinayo. bulshada gobolka banaadir siday la socdaanba canshuurtan waxaa laga qaadaa 17 degmood gobolka banaadir ku yaalo. dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir ololaha wuu gaaray, wuuna ka socdaa ilaa weli, ilaa bisha hadda bilaabato mars ahna waa sii wadi doonaa. kadib markaan bilaabnay wacyigelintii oo ahayd awaamiirta gudoomiyaha gobolka banaadir ee sanduuqa magaalada muqdisho uu amray in dadka intaana canshuurta laga qaadin lagu wacyigeliyo, 90% way dhaantaa sidii hore ay canshuurta ahaan jirtay. dadka way ku dhiiradaan inay degmada imaadaanna wareystaan, xarunta xafiiska noogu imaadaan, canshuurtii iyo qaabka ay tahay ayna wareystaan. waxyaabo yaryaroo sambir way jirayaan oo iska adag iyagana wacyigelinta aan wadna ay ka mid tahayba in oo lagu fahmo canshuurtan muhiimadda ay leedahay. gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka banaadir mudane ibraahim dheere ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in dowladda hoose ee xamar ee shacabka soomaaliyeed canshuurta ay bixiyaan ay dib ugu celin doonaan. bismillaahi raxmaani raxiim, waxaa lagu guuleystay daahfurka ololaha wacyigelinta oo aan daahfurnay 15-kii Februari ee 2020-ka oo ayaa la gaaray hadafkii laga lahaa, taasoo ahayd inay dadka ay fahmaan faa'iidada ay leedahay canshuurta la bixiyo iyo faa'iidada ay u leedahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan gobolka Banaadir, taasoo ah in canshuurtii laga qaado lagu celiyo dadka, lagu dhiso laami, lagu dhiso iskuullo lacalaana, lagu sameeyo waxyaalo badan ay u baahan yihiin dadka. muhiimad waxay ahayd hadafka maamulka gobolka Banaadir isla xisaabtan iyo ciribtir waxaa loogu yeeray musuqmaasuqa, taasoo ah shayga kaliya ee ragaadiya dalkeenna loona baahan yahay in laga gudbo oo la helo isla xisaabtan iyo hufnaan shaqo. cabdirashiid sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC muqdisho.